bulshada elemenatigo waxay sannado badan ka hor curisay fikrad dad badana ay sheegeen inay ahayd hal urur oo qarsoodi ah kaasoo ujeeddadiisu tahay in xukunka adduunka ay la wareegaan waxaa intaas dheer inuu ururkaas yahay mid horseeda kacaan iyo dilal qorshaysan balse su-aashu waxay tahay muxuu yahay elemenatigo miyaysa xukumaan dhammaan caalamka su-aasheenna ugu horaysa aan doonino inaan muuqaalkeenna kaga jawaabno yaa aasaasay bulshada helemanaatiga bulshada helamanatigo waa mujtamac qarsoon oo laga aasaasay bafariga oo haatan ku taalo waddanka jarmalka waxaana la aasaasay sannadkii kun toddoba boqol iyo toddobaatan iyo lixdii waxaanay isu magacaabi jireen inay yihiin dad dhammaystiran kooxdan waxaa aasaasay brofeser cilmiga qaanuunka ka bartay oo la odan jiray aadam wuxuuna doonayay inuu sare u qaado caqliga si looga hor yimaado sixirka iyo saamaynta ay diinta ku leedahay bulshada wuxuu doonayay inuu wax ka beddelo qaabka ay u shaqeeyaan dowladihii xukumi jiray yurub asagoo meesha ka saaraya saamayntan diintu ay ku leedahay dowladda isla markaana uu adduunka jihocuso u jeedinayo waxaa la rumaysan yahay in kulankii ugu horreeyay ee ururka ilamanaatiguu yeesho uu ka dhacay kayn u dhow magaalada ingulesta ee taariikhdu -e markay hayd shan qof ayaa xilligaasi soo saaray xerarka lagu xukumayo maamulka qorsoodiga ah ee elemanaantiga kooxdan ayaa diiradda saaraysay sidii ay saamayn ugu yeelan lahaayeen go'aamada siyaasadda iyo sidii meesha looga saari lahaa boqortooyooyinka iyo kiniisadaha waxaana hastaa ay ka dhigteen shibalagu magacaabi jiray mirirfa su-aasha labaad e aanu doonayno muuqaalkeena inaanu kaga jawaabno muxuu yahay xidhiirhka ka dhexeeya elemonatiga iyo maasoniyadda dalalka qaar gaar ahaan maraykanka taariikh ahaan waxaa jiray dareen goonni ah oo laga qabay maasouniyadda sannadkii kun sideed boqol sideed iyo labaatankii ayaa waxay samaysay dhaqdhagaaq siyaasadeed oo ka dhanah maasouniyadda maadaama elemanaatiga ay asal ahaan diwaan gelisay maasuuniyadda waxaa caadi ahaan laga shaki qabay in xidhiirdha uu ka dhexeeyo maasuuniyadda iyo elemanaatiga su-aashana saddexaad ayaannu doonayna muuqaalkeena inaanu kaga jawaabno sidee ayaad ugu biiri kartaa elemanaatiga si aad ugu biirto elemanaatigu waa inaad si buuxda ay kuu soo aqbalaan xubnaha kale waa inaad hanti badan leedahay waa inaad leedahay subcad wanaagsan kana soo jeeda qoy subcad leh waxaa intaas dheer inay isbahaysiga elmanaadigu uu leeyahay nidaam heer saraa su-aasheenna afaraad ayaanu muuqaalkeena kaga jawaabi doonno miyay cibaadaystaan elmanaadigu way cibaadaystaan walow qaar badan aan la aqoon waxaanay adeegsadaan magacyo meel kale laga soo qaaday si aan loo aqoonsan oo ay u qariyaan xubnahooda kale si kastaba ha noqotee dukmatiyada qarsoon ee laga helay awgood waxaa la og yahay sida xubnaha kooxda ay ugu suurta gashay inay u kala baxaan jagooyin sare oo ay ka mid tahay hogaanka elemanaatigu waxaanay leeyihiin jagooyinka la sarreeya oo haddii aad markaa ku soo biirtaba waxaad helaysaa darajada koowaad ee elemanaatiga marba shaqada laguu dira markaad ka soo baxdid waxaad ka sii dallaacasaa heerkaagii hore adigoo gaadhayaa meelo sare isla markaana marka daba ku biiraya kuwa ugu sarreeyae elemanaatiga maamula انتاس ايا نموقال كي كوسو وحان الرجينا يا اينات وحيا السلام عليكم